السلام عليكم ورحمة الله وبركاته برقونا أكسن داوديال هالكاني وجنالك ورقاد كسو دوادا قضبضا ينيدي حينو ورارك الصومالي دا كوا دا وين محاكا جيرا إن دولة فدرالك الصومالي أفري لباتن ساعة كدبا يشاعسا الله ونحريستي قيرد إنجينير يريسو محيسة هاي سبب تكدم بيسا إن مددا أسلا قريو قيرد مرحونك حق ديرادا ينودي هاينا وابنا كتر سنمامولك قبل كبنادر oo loo xiray qaraxii ugu dambeyn sababay geerida injineer Yariso Shariif Sheekh Axmed madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo fariin amni u diray madaxda dawladda federaalka warna ka soo saaray geerida injineer Yariso sargaal amni gudoomiyana ka soo noqday gobolka Banaadir oo shaaciyay shaki weyn oo ku gadaaman weerarkii qorshaysnaa oo dhaawiciisa ugu geeriyooday injineer Yariso iyo cidda shirqoolkaas la damacsanaa رئيس الوزراء ku-xigeenka dalkana waxa laga dalbaday inuu raaligelin ka bixiyo hadal uu dhawaan sheegay haddaba yaytaa cidda dalbanaysa raaligelinta maxuus ahaa hadalkaasi waa labada bisha 8aad ee Agosto sanada 2019 daawada waan kugu soo dhaweynayaa janalka warqaad tube subscribe haddii ugu cusub tahay oo weliba furo qaybta gabaleelka si aad degdeg ugu hesho wararka halkaan aynu soo gelino haddii aan ku horeeyo Allah u naxariistay injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariso gudoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqi magaalada Muqdisho oo shalay u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray weerar qorshaysnaa oo 24kii bishii July aynu soo dhaafnay ka dhacay xarunta dawladda hoose ayaa la sheegayaa in muddo meedkiisa uu yeelay isbitaal ku yaala wadanka Qatar koorintaysan shaacin dawladda Soomaaliya rabbiha u naxariistay injineer Yariso ayaa la xaqiijiyay shaacinta geeridiisa koor inuu dhintay muddo aan ka yareyn 24 saacadood iyadoo ilaa waqtigaas meedkiisa lagu hayay isbitaalkii markii hore xaaladiisa caafimaad lagu dabiibayay dawladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhiirawaysay inay hore ka shaaciso geerida injineer Yariso iyadoo ugu dambeyn markii saacado badan ay ka soo wareegeen la tashiyo badan ay sameysay filla Soomaaliya shaaca laga qaaday geerida marxuumka مسؤول كترسن دولة فدرالك Soomaaliya si dhowna ula socday xaaladda injineer Yariso Allah u naxariistay ayaa u xaqiijiyay warqaad in muddo dhowr iyo 20 saacadood kadib la shaaciyay dhimashada gudoomiyihii hore gobolka Banaadir sababta dawladda federaalku dib ugu dhigtay ama ugu degdegi waysay sheegitaanka geerida injineer Yariso ayuu ku sheegay mas'uulkan warqaad la hadlay oo diiday adeegsiga magaciisa inay tahay fashilka amni oo la waayay cid qoorta loo suro weerarkii dhawaan ka dhacay xarunta dawladda hoose ee gobolka Banaadir mas'uuliyiin badan oo ku nafwaayeen ayaa dhaliyay buuq badan oo amni iyo kala shaki xoogan waxaana wili aan soo saarin natiijo la taaban karo guddigii madaxweyne Farmaajo baaritaanka arrintan uu xil saaray madaxda sare ee dalka ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay Allah u naxariistay geerida injineer Yariso iyadoo madaxweyne Farmaajo amray muddo 3 maalin in hoos loo dhigo calanka jamhuuriyadda halka ra'iisul wasaare Khayre uu ku tilmaamay injineer Yariso Allah u naxariistay halyay qaran wax badan oo soo qabtay ummadda Soomaaliyeed bismillaahir rahmaanir rahiim inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun waxaan tacsi u dirayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho تعسيداس oo la xiriirta Allah u naxariistay geeridii ku timid injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan injineer Yariso oo ahaa Allah u naxariistay gudoomiyihii gobolka Banaadir isla markaana ahaa duqii magaalada Muqdisho oo maanta ku geeriyooday magaalada Dooxa ee dalka Qatar waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho waxaan tacsi khaas ah u dirayaa eheladiisii iyo qoyskiisii gaar ahaan xaaskiisii caruurtiisii walaalihiisii iyo qaraabadiisa dhow oo aan leeyahay Ilaahay samir iimaan ha idinka siiyo wuxuu ahaa halyay qaran wuxuu ahaa nin daacad ah wuxuu ahaa nin iimaan badan wuxuu ahaa nin dhib badan ku soo bixiyay in qarannimadu istaagto waxaan leenahay eheladiisa shacabka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxay idinkaga hayaan abaal weyn abaalkaas oo ah xoogii uu bixiyay Allah u naxariistay injineer Yariso dhinaca kale weerarka 24kii bisha aynu soo dhaafnay ka dhacay xarunta dawladda hoose ee Xamar ayaa kadib dhaawacii injineer Yariso ka soo gaaray u geeriyooday waxa la sheegayaa in xabsiga loo taxaabay xubno ka tirsanaa maamulka gobolka Banaadir
ciidamada booliska Soomaaliya ayaa dhowr qof oo ka tirsanaa shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir u xiray arrintaasi waxaana la sheegayaa baaritaan inay ku socdaan. dadka la xiray oo qaarkood ka soo muuqday kaamirada waxduubtee loo yaqaano CCTV iyagoo la fadhiya ama la sheekaysanaya haweeneyda looga shakisay inay ismiidaamisay ayaa baaritaan iminka ku socdaan waxaana la sheegay in siyaabo kala duwan xubnahan loo qabtay. sidoo kale ciidamada booliska ayaa la xaqiijiyay inay xireen askar la sheegay qaarkood inay salaameen haweeneyda looga shakisay inay qaraxa fulisay. shaqaalaha gobolka Banaadir ee maalintaas ku sugnaa xarunta dawladda hoose isla markaana haweeneyda isqarxisay la istaagay ayaa la sheegay in intooda badan la xiray qaarkoodna lagu raad joogo. dadka la xiray ayaa waxa ku socda su'aalo weydiin waxaana laamaha amnigu ay sheegeen badankood haweeneyda aqoon inay u salaameen. ilaa iyo hadda laamaha amniga dawladda Soomaaliya war rasmiyo oo la xiriira baaritaanka ay sameeyeen arrintan kama soo saarin inkastoo ay sheegeen inay socdaan tuhunno badan oo ay qabaan. dhinaca kalena madaxweynihii hore ee dawladda Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa ka tacsiidiyay geeridii gudoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqay magaalada Muqdisho injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow oo ku geeriyooday magaalada Dooxa ee dalka Qatar oo dhaawiciisa loo qaaday. Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale waxa uu baaq u diray dawladda federaalka Soomaaliya isagoo ka dalbaday in cadaaladda la hor keeno cid waliba oo ka dambeysay qaraxii xarunta dawladda hoose. Shariif Sheekh Axmed ayaa yiri waxaan murugada iyo tacsiida la wadaagayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan qoyska qaraabada iyo shacabka gobolka Banaadir aniga oo ka tacsiideynaya geerida gudoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii caasimadda injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow. runtii waa geeri naxdin leh ilaahna samir ha naga siiyo injineerka isagana jannadii rabbi ha geeyo ayuu yiri Shariif Sheekh Axmed madaxweynihii hore dalka. ugu dambeyntii madaxda dawladda federaalka ayuu Shariif Sheekh Axmed ugu baaqay in cadaaladda la hor keeno cid waliba oo ku lug yeelata weerarkii 24kii bisha aynu soo dhaafnay ka dhacay xarunta dawladda hoose ee Xamar sidoo kalena mas'uuliyiin degmay ku geeriyoodeen ugu dambeynna dhaawac ka soo gaaray gudoomiye Yariisow oo ku nafwaayay. dhankiisa gudoomiyihii hore gobolka Banaadir Generaal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa si adag uga hadlay weerarkii 24kii bisha aynu soo dhaafnay ee Julaay ka dhacay aqalka dawladda hoose ee Xamar kaas oo sababay dhimashada mas'uuliyiin badan oo ka tirsanaa gobolka Banaadir kaas oo ugu dambeeyay gudoomiyihii gobolka ahaana duqii magaalada Muqdisho injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow. xasan maxamed xuseen Muungaab ayaa ku waramaya in qaraxaani shaki weyn uu ku abuuray bulshada Soomaaliyeed isagoo intaas ku daray in mugdi badan uu ku gadaama yahay. qaraxa sababay geerida injineer Yariisow iyo mas'uuliyiin ka tirsanaa degmooyinka gobolka Banaadir kuwa kalena weli dhaawiciisa isbitaalada ay la yaalaan waxa uu abuuray shaki weyn oo ay ka muujiyeen bulshada Soomaaliyeed waxaana ku gadaaman mugdi badan. dawladda federaalku arrintan waa inay ka keentaa cadeymo bulshada Soomaaliyeed ay aamini karaan. waxa uu madaxda qaranka ka dalbaday inay cadeyso sida qaraxaasi u dhacay cidda fulisay isla markaana iftiimiyaan cidda qaadaysa mas'uuliyadda fashilka amni. sida uu qaraxu u dhacay cidda fulisay cidda fududeysay iyo cidda qaadaysa mas'uuliyadda fashilka amni waa inay cadeyso dawladda federaalku ayuu yiri xasan maxamed xuseen Muungaab gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir. waxa kale oo yiri Muungaab waxaan ugu baaqayaa madaxda dawladda federaalka in ummadda Soomaaliyeed ay u cadeeyaan siday wax u dhaceen waana waajib lagu leeyahay. Muungaab ayaa sidoo kale soo hadal qaaday in gudoomiye Yariisow Allah u naxariistay laga hor istaagay si cadaalad inuu ugu shaqeeyo bulshada gobolka Banaadir oo mas'uulka uu ka ahaa ugu dambeynna si fudud lagu shirqoolay. injineer Yariisow Allah u naxariistay waxa uu ahaa gudoomiye gobol oo loo diiday inuu wax kaalin muuqata ku yeesho nabadgelyada gobolka oo mas'uulka ka ahaa iyadoo xitaa ilaalada xafiiskiisu aysan ka amar qaadan ugu dambeynna si fudud ayaa loo shirqoolay ayuu hadalkiisa sii raaciyay Master Muungaab. wahagag daawadayaal qaybihii dhexe barnaamijkeenu ku guda jirnaa xukuumadda Somaliland oo hogaamiye Muuse Biixi Cabdi ayaa jawaab adag ka bixisay hadal dhawaan oo sheegay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed.
ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa dhowaan waxa uu ka dhawaajiyay in bulshada reer Somaliland aysan u mideysnayn madax bannaanida xukuumadda Hargeysa ee baadigoobka ugu jirto badankoodna Soomaali weyn ay doonayaan. arrintan waxaa si caral uga hadashay Somaliland oo ku tilmaamtay mid uusan ka fiirsan mas'uulka ra-iisul wasaare ku-xigeenka ah Soomaaliya. wasiirka Somaliland u qaabilsan dhanka warfaafinta Maxamed Muuse ayaa waxa uu sheegay inuu ahaa warkaasi mid aan u cuntamin bulshada Somaliland sida uu hadalka u yiri. wasiirka warfaafinta Somaliland oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa waxa uu yiri ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya waa nin reer Somaliland warka uu sheegana ma ahan mid u qalma bulshada Somaliland isla markaana waxa uu wax badan ka og yahay rabitaanka iyo sidoo kale damaca bulshada Somaliland ay ugu raad joogaan inay helaan aqoonsi caalami ah. waxa warkiis intaas raaciyay inay arki doonaan isagoo mar on dalbanaya in la saamaxo maadaama mas'uuliyiin ka horeysay dib ugu laabteen deegaanada Somaliland dalbadeena in la cafiyo. waxa uu intaas warkiisa ku daray ereyga ka soo yeeray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka inuusan ahayn mid u qalma bulshada Somaliland oo rajo wanaagsan ka qaba dhowaan aqoonsi inay helaan. dhinaca kale Somaliland ayaa hambalyo aan laga filin waxa uu u dirtay maamulka diriska lah ee Puntland oo shalay u dabaaldegay 21 sano guuridii ka soo wareegatay markii dhidibada loo aasay maamulkaas. xogayaha gaarka ee madaxweyne Muuse Biixi ayaa shaaca ka qaaday in madaxda iyo bulshada Puntland oo ugu hambalyeynayo xuska sanad guuridii 21aad ee ka soo wareegatay markii maamulkaas la aasaasay. sidoo kale xogayaha Muuse Biixi ayaa madaxda iyo shacabka Puntland u rajeeyay barwaaqo iyo baraare in sanadkan kiisa kale ay ku gaaraan. xogayaha gaarka Muuse Biixi ayaa fariintan ugu hambaliyay Puntland soo dhigay bartiisa Facebook waxaana uu yiri waxaan bogaadinayaa una hambalyeynayaa Puntland oo u dabaaldegaysa sanad guuridii ka soo wareegatay markii la aasaasay. Puntland iyo Somaliland ayaa muddo badan waxa ka dhex taagnaa colaad ku saleysan xuduud labada dhinac ay isku haystaan waxaana marar badan dhex maray isku dhacyo dhiig badan oo ku daatay. guud ahaan daawadayaal intaas ayaynu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijka wararka Soomaalida oo warqad aad kala socoteen intaynu mid lamida ku kulmayna haddii uu alla idmo nabadgelyo.